كانت تحب تربية الحيوانات بشكل كبير، فقالت: أنا سأربي ثعبان في البيت، وزوجي إن شاء الله لم يشعر به ولم يكتشف الأمر لأنه حجمه صغير ولم يصدر صوت، وسأخبي الثعبان في صندوق عندما يأتي الزوج إلى البيت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوو جنلكي غيان قوبدون ومركلي اسكسو نقضو ناكسني موقال كالو عصب. فضلا هدا ايقو عصب تاولا السبسكراب إيسار كمن نقو اسحابتي ده داهوري إلى جوبتنا موقال كان لايك إيسار. وانا ما تنتهين دمان ولا الله كوحينا جنلكي غمال والبواد جوبتين وحن إلهي دينك غرجينا يعني بد يعف ما دينا تكون ولاتان أسحابت عصب يكو صبير تجنل كيغن وحان لايق عمل فرون كسو دوادة جنل كوا جنل كينا ومركلة إيه موقال كلا عصب أما قصة كلا عصب قصة ما انتا إيدين ودرون تيوا قصو آد إيه آد عجيب وآه وليبا أن كنت الوامي قصو ينك الله ياب لإني قصة داني كجرتو قصة داني وحيا قصيسا قبر داس آد سور كيد وجيدين وحانا لغو مقا عبا أزيزا قبر داني وحيا قرستي أما أي معناها كودي حرير جعال أي لهايين قور كودي كهر ويل لن يراه او مركاسي اي وحسلة برانايين كبعد وحي كوشيين اني اسقور سدان وليبا وحي حرير صولهايين مدو اااد وفربادان مروال بو حرير كودة وحا هكينا اي سيدا قصدو دابا لغوشيين اني لبادو دوب ارضي اهايين اذيقو حرير جعال كدب مركي اي وحبرشادي دميستين اي لبادان اين وحي قوان سدين وليبا لبادو دوب مركي وحبرشادي دميستين ويشقايين si markaasi ay guurko kale qofba qofka kale u uga taageero dhanka dhaqaalaha. Markii dambe waxay dhigteen guri aad u qurux badan, waxay isku darsadeen dhaqaalo, arooskooduna wuxuu noqday aroos aad saameyn u leh, ilaa markii dambana sida hamigooda uu ahaaba xilligii ay ardayda ahaayeen inay arooskoodu macnaha uu noqdo aroos magaalada markaasi ay deganaayeen aad looga tilmaamo. Hamigoodii ama riyadoodiina way u rumowday, waxay dhigteen aroos qeyra dabiiciya, waxaa looga tumay ama arooskooda xaflada looga dhigay hoteelo dhowr xaba ah ilaa markii dambana ay nolosha ku midoobeen. Wiilka marka gabadhan guursaday wuxuu ahaa ama shaqo uu ka helay markii uu gabadhan guursaday kadib waddan ka baxsan waddanka markaas ayaga ay ku noolaayeen. Kabacdi gabadhii markii noloshii lamaanimada labadoodu u bilaabatay, keligeed ayaa guriga cidla ku ahayd. Waxaan ninkeedu wuu bixi jiray oo wadamo kale ayuu shaqo u aadi jiray. Mararka qaar wuxuu ka soo maqnaa jiray laba bilo kale, mararka qaar wuxuu ka maqnaa jiray la dhahay sanad nuskiis. Gabadhan marka aad ayay waxay u dhibsataa la dhahay in ay macnaha guriga keligeed joogto, way cidlootay. Haddana taas waxaa u sii dheereed markay wiilkan isguursadeen. Hore waxaa la dhahay ilmo kamaysan, uur kamaysan yeelan oo Ilaahay ilmo kama siinin. Ninkeeda marka markasta wixii dhii jirta oo wixii ahayd qof aad ilmaha u jecel. Ninkeeda wixii dhii jirtay dhaqtar Hebel Igeey, dhaqtar Hebera fiican, dhaqtar Hebela macnaha aa ku fiican dhanka oo maxaa la dhahaa dumarka. Asaga mar walba uu shaqada ka imaado oo markaasi uu gurigiisa kusoo noqdo, gabadhan borbolenkaas ay markaas dareemayso inaysan hooyo noqonin, inay rabto inay hooyo noqoto, inay xoogaa weli sanada isqabaan. Asagana wuxuu dhihi jiray weli waqtigeenna waa cusubnahay, macnaha noloshaba hadday noo bilaabatay intay u carareysaa, dad isla cusubaanahay, anaga xataa waqti islama qaadan. Ayada marka wixii ka carareysay inuu ninkeeda ka safri jiray inay wehel haysanin, wixii ku dhihi jirta adiga waa safartaa, shaqaad aadaa, ani laakiin guri joogtaan iska ahay, xataa ma shaqeeyo, gurigan keligii iska joogaa. Adiga markii dambe wiilkii wuxuu bilaabay gabadhii inuu balqaniciyo, inuu isbitaalo geeyo, dhaqaatiir fara badan uu geeyey. Mar walba uu safar uu soo noqdo wixii dhihi jirta haddana dhaqtar Hebel Igeey, laakiin wuxuusan Ilaahay kuu qorin, dee qofna kuma sii karo. Markii dambe gabadhan dhowr dhaqaatiir markay u tagtay ayaa dhaqtarka ugu dambeeyey wuxuu u sheegay inaysan macnaha ilmo dhalaynin. Kabacdi gabadhan marka ninkeeda maadaama uu safri jiray oo gurigii ay ku cidlootay, subxaanallah, waxay go'aansatay inay yaanyuura soo aruursato oo yaanyuurahaas ay ama bisado ay cuntooyin siiso, inay bisadahaas wehel ka dhigato maadaama ninkeedu iska safri jiray. Maalmaalmaha kamid ah ninkeedii oo marka safar ka imaaday ayaa wuxuu u imaaday xaaskiisii oo bisada badan guriga ku haysato ama yaanyuura badan, qof walba si u yaqaano. Markaas wuxuu ku yiri, subxaanaka yaa cadiim, maxay taa bisadahana isoo aruurisay, guri ku soo aruurisay? Markaasi wixii ku tiraani, waxaan rabaa inaan bisadahan wehel ka dhigto maadaama adigaad iska safartid oo keligay aan ahay. Markaasi wuxuu ku yiri, bisado wehel kuuma noqdaane ama yaanyuro wehel kuuma noqdaane, iska daa xayawaanaadkani aa soo aruurisay
ordu iska celi ma meeshii aad ka keenta ku celi way ka dhadag adeegtay ilaa markii dambe inay ninkeedii isku xanaaqeen uuna dhahay haddii aadan bisadahan guriga ama yaanyuuradan aadan ka bixin safarkayga dambe ma kuu soo noqonayay bartayda shaqadan iska jooga naagtii marka gabadhii ama gabadhii waxaa walwal ku noqotay in ninkeeduu uusan ogoleyn inay bisadahan haysato kabacdii bisadihii ayay iska kala macnaha meeshoodii ku celisay haddana waxay go'aansatay markay bisadihii celisay maadaama uu bisaduhu ninkeeda dhibsaday waxay go'aansatay inay soo wadato ey weyn eyga ayay waxay bilowday inay xanaanayso ama tarbiyayso inay la sheekaysato inay cuntooyin siiso inay wehel ka dhigato haddana xoogaa markuu ninkeedii ka maqlaa waxaa la gaaray xilligii uu markaasi guriga kusoo noqonayay waaba naagtiisiiyo meeshii bisad uu ka buriyey ey weynin badan haysato waw yaabay markaasi wuxuu ku yiri haye muxuu yahay eygan a haddana keensatay markaasi waxay ku tiri bisadaa diiday haddana eyga maa haddana dhib u aragtaa warwayba kasii daranta wuu yiri eyna raalli kama ihiye iga celi eygan adigu faamilkii haddana broblem famila u bilowday way isku xanaaqeen markaasi waxay ku tiri aniga waa u heshanaa markaasi wuxuu ku yiri sababta u heshanays maxay tahay aniga telefoon igala soo hadal ila soo xiriir adigu waa iga maqantay tiri laakiin wax dhaqadhaqaaqayo ula joogaan rabaa aniga ilmo ma dhalin hooye ma ihi haddaa ilmo dhali lahaa ilmihiigaan wehel ka dhigi lahaa ayagaan ku mashquuli lahaa xayawaanaadkan sababtaa u raba saas waaye ninkii uu ka carooday wuxuu dhaha waxaan aa ku dhaqmaysid waa qalad aniga raalli kama ihi eygan mar kale yaanan guriga ugu soo laaban asagiyo xanaaqsanu haddana safarkii labaad galay wuxuu ku yiri haddaan soo noqdo uu ey guriga uu kuu joogo waxaad ogaataa barta albaabka inaan ka noqonaayo adigu gabadhii haddana waxay go'aansatay inay xal bal raadiso maadaama haddana eygii uu ninkeedii u diiday markaan waxay go'aansatay marka inay mas keensato maskana waxay u arkaysay inay tarbiyaysan karto ninkeedoo arag inuusan ninkeeda fahmaynin markii dambe marka waxay bilowday inay maskii tarbiyayso cunto siiso ay macnaha barto inay islahadli karaan inay cunto siiso inay mararka qaar macnaha sidii adigu xayawaanaad waxaa jira oo la baro in la haysan karo adi markii dambe maska markuu ninkeedii safarka kasoo noqday waxay usoo bisay sanduuq waxay istiri sanduuqaanaad gelinee wax weyn ma ah mana arkaayo sanduuqiya marka ku qabaysay ama ku qarisay ninkii safarkii uu ku imaaday intuu uu joogaba maska waxay ku haysay sanduuqaas kabacdi ninkeedii wax yaruu la joogay asoo waxba fahmin asoo u maleeya xaaskiisi inay markaan kaala arag u tahay oo xayawaanaadkii iska daysay ayuu safarkiisi ku laabtay isagoo xaaskiisii raalli ka ah markuu safarkii ku laabtay intuu safarkii ku maqnaa ayaase waxaa dhacday in maskii uu gabadhan cunto ka cuni waayey waxay istiri maskii wuu kaa xanuunsaday cunto ma cunaayo waxay u geysay dhaqaatiir markii dhaqaatiirtii u geysay ayay waxay tiri maskan waan tarbiyaystaa ama waan xanaanaystaa gurigan ku haystaa marka cuntuu iga cuni waayey oo marka inuu xanuunsan yahay in kalaan kala gara waayey waqaala laha ya sayidati athcaban laysa mariida walakinahu yastacid liltihaamik ويحاول أن يجوع فترة طويلة حتى تستعد معدته لالتهامك وإنه كل ليلة يلتف حولك ليس حباً فيك ولكنه يحاول قياس حجمك بالنسبة لحجمه مركا مركا دقاتيرتو وقيسي يي دقاتيرتي بارين الدنيا دان كلا مركا مركا وضن كيان لغا صوتو حيوانات كستا دقاتير مركا سيؤتوا بارن أما أقون أوله أياد دوية sida videoga aad ku aragteenba maskii dhaqaatiiri u geysay dhaqaatiirti marka waxay u sheegeen qaabka waxay weydiiyeen horta ay ula dhaqmi jirtay waxay tiri hal dhinacaan isla siixan jirin ani asaga ninkeygaa waxay tiri safro markuu safarka jirana waa isla siixanaayo hal sariiraan isla siixanaa markuu waxay tiri ninkeyga uu soo noqdana sanduuqaasaan ku qariyaa sababta waxaa la weydiiyey marka ay maskan u haysato waxay u sheegtay inaysan ilmo dhalin oo ilmo camal ay ka dhigato oo ay tarbiyaysato oo ay haysato oo ay la sheekaysato oo ay wehel ka dhigato intuu ninkeeda maqan yahay subxaana allah kabacdi dhaqaatiirtii marka waa dad u tababaran oo aqoon u leh xayawaanaadka ama maskaas waxay u sheegeen maskani horta waxay weydiiyeen qaabab kuu sawbiyaa waxay tiri anigu aada ii soo fiirinaa indhahayguu raacaa weliba markaan hurdo uu waxay tiri sidii qof igaadaayo kale u dhaqamaa markaasaa waxaa lagu dhahay maskani ma ahani qof gaajaysan haddii cuntadii uu kaa diido oo cunto cuni waayena macnaheeda ma ahan inuu cunto macnaha rabin waxaa la dhahay xajmigaaga macnaha uu qiyaasanaa mar walba uu ama awooddaada macnaha xooggaaga uu qiyaasanaa
mar walbo maskani waa dad cun laakiin adiga ma fahansanid waa masaska dadka cuno een mid kale waxa la dhahay calooshiisa waa sababta uu cuntada u diidaayo dhanba waxa waaye een wuu sii faarujisanaa macnaha uu wuxuu rabaa inuu adiga dhan ku laqo ama uu ku cuno sababta uu kuu muraaqabaynayo ama uu macnaha mar walba kuu fiirinayana fursad wuxuu gaadayaa uu kugu cuni karo markii dambe gabadhii way cabsatay halkii ayayna waxay go'aansatay inay maskii iska tuurto een maskii ayayna sidii ka taqallustay kabacdi gurigeedii ku soo noqotay een markii gurigeedii ku soo noqotay ninkeedii ayaa muddo kadib safarkii ka imaaday ninkeedii marka waxyaabo badan ay u sheegtay waxay u sheegtay inay maskaasi asaga markuu maqnaa kadib een ay saas macnaha u qiyaantay oo qiyaanadaas ay suubisay waxay ka raali gelisay marka inay qiyaamo weyn suubisay ilaahayna uu ka ilaaliyey macnaha in een qiyaamadii ay ninkeeda ku suubinaysaba ilaahay uu ka ilaaliyey inay maskaa sabab u noqon lahayd inuu cuno markii dambe ninkeedii waxyaabo badanuu u sheegay wuxuu u sheegay in owlaadda ilaahay bixiyo in owlaad aysan xayawaanaad ay soo aruursatay aysan u noqonaynin inaysan wanaagsanayn inay noqoto macnaha qof nolosha ka quusatay oo ilmo dartood xayawaanaad iyo qof waalan camal inay intuu dhaqanto xayawaanaad soo aruursato wuxuu ugu duceeyey inuu ilaahay owlaad siiyey kadibna safarkiisii ayuu ku laabtay gabadhan saa idiin soo sheegaba qisada haddaad si fiican usoo dhegaysateen dhakhaatiirtu waxay ka quusteen ama u sheegeen in aysan ilmo dambe dhalaynin markii dambe ninkeeda wuxuu ugu duceeyey ilaahay inuu owlaad siiyo ugu dambeyntiina qisadeeda waxay ku sheegtay inuu ilaahay subxaana watacaala owlaad ku irsaaqay oo ilaad owlaad ay heshay kadib markay ninkeeda qiyaamada ka dhaaftay oo masaskii iyo balaayadii ay soo aruursanaysa xayawaanaadkii ay ka daysay oo ay ka raali gelisay oo ay raali u noqotay ducadii uu u duceeyey inuu ilaahay owlaad ku siiyey markii dambena familkani canug ayaa kusoo biiray sababta ay maskaas iyo eygaas iyo maxaa la dhahayaan yuurta ay u haysatan ay ahaayeen inay owlaad ay weheshato bal ay hesho markii dambena markay ninkeedii raali gelisay ilaahay wuxuu ku irsaaqay owlaaddaas oo ay qiyaamadii iska dhaaftay qisadani midda aan ka faa'iideyno horta waxay tahay hadduu ilaahay waalidkaa dhigay oo owlaad haysatid inaad ilaahay subxaana watacaalaa uga mahad celisid laxdadan aa daawanaysidna inaad ilmahaaga tiraahid alxamdulilah shukrilah waa ilaahay nimco isiiyey midda kalena inaysan qiyaamadu ama laba qofoo lamaana ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan inay qiyaamada sideedaba weelkeeda uu maran yahay uusan buuxin aadan waxba haba yaraatii ku helaynin qisadii ku saabsaneed naagtii maska la seexan jirtay ama maska owlaada ka dhiganaysay ama sababtaas la yaab kale maska ula seexanaysay halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo haddii aad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto sidoo kalena aad muuqaalkan like ii saarto waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.